18kii bishii 8aad ee sanadka 2020ka ayay ahayd markii badda magaalada Berbera ay liqday. Allaah ha u naxariistay marxuun Maxamed Axmed Cabdi Shuudaye oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Berbera. Marxuunkan ayaa markay badda liqday waxa uu badbaadinayay dhalinyaro ku haafatay biyaha badda magaalada Berbera. Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Berbera, xildhiba Maxamed Cali Dhoro ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo haweenwaynaha magaaladaasi ayaa kulan tacsiya ugu tagay hooyada dhashay marxuunka oo lagu magacaabo Canab Axmed Ismaaciil, waxayna uga tacsiyeen geeriyo ku timi wiilkeeda. Hooyada marxuunka dhashay ayaa waxay ubad lahayd wiilkaasi geeriyooday. Dhammaanba xubnihii booqday hooyo Canab Axmed Ismaaciil ayaa bulshada Islaamka iyo madaxda gobolka ugu baaqay inay soo caawiyaan hooyadan. Waxaynu intaynin oo waalidiin ah oo culimmadii magaalada ah oo hooyo inaynu isugu nimi inaynu tacsiyadayno hooyo Canab oo wiilkeedii Maxamed ilaahay naxariisi jannaa ka waraabiyo qabriga Allah waasiciye uu ku geeriyooday badda Berbera isagoo gudanaya waajibaad naxariisyada bini aadanka ku duugan oo badbaado ummadeed ku jira in isaguna uu ku qarqoormay 19kii bishii 8aad ee 2020kan. Marka koowaad waan ka tacsiyadeynaynaa hooyo Canab ilaahay naxariisi jannaa ka waraabiyo samir iyo iimaan saadiqna dhammaantiin baa Allah inaga wada siiyo. Waxaynu kaloo maanta halkan isugu nimi inaynu fariin gudaha iyo mid dibaddaaba u dirno. Maxamed wuxuu lahaa saaxiibo badan, ilaahay u naxariistee, oo aan ka mid ahay oo badankayagii kalena ay qurbajoog u badan yihiin. Aniga iyo intaan qurbajoog ku sheegayaba fariintaan u diraya waxay tahay hooyacana maanta Maxamed oo keliya may dhalinay waxay dhashay boqolaalka Yurub ku teedsan sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee beri ay tahay ee ay saa dambe haday ugu sii fogaato ay tahay insha allahu tacaala waxaan doonayaa gacanteenna ugu naxariista badan leh ee ugu qiimo ay bixiso ugu badan ee ugu suu eegis fara badan inaynu kusoo eegno Canab hooyo Canab aynu ka samirsiino wiilkeedii curad ee keliyaha ay lahayd. Inta qurbajooga fariinta aan u diraya u maqan yihiinna waxaan mas-uuliyad buuxda sii qaadayaa inaan kaga filnaado kiradeeda, leerkeeda iyo raashinkeeda. Maxamed oo weyse qababa ka tagay qadadiisii muu kadbanin. Maxamed baduu tagay. Maxamed sidii caadada u ahayd badii dad badan ayay qaadatay, dad badan buu seefgareeyey. Maxamed markii Ilaahay qadarkiisa waqtigu qariib ahaa xaqii baana helay. Waxaanu fariin dheer iyo mid gaabanba u diraynaa qurbajooga reer Berbera iyo qurbajooga kale ee iyaguba ehelka ah ee reer Berbera ahayn, khaasatan reer Berbera madax iyo mijaba. Canab Axmed in lays berber taago, Canab goobta ay ku jirtaa waa ku kiro. Canab wuxuu ka kaafiyey marxuunkii Jana Firdowse la hagayay Ilaahay lahaba qaatay kiradu ka kaafiyey, dharku u meydhi jiray, wax walba uu qaban jiray oo qof qabto, shaqsi macaan oo Alla tusay, Allana ka qaatay buu noqday. Canab Maxamed umay hawl yaraysanin. Canab Maxamed way u dhistay, haddii ay u dhisteen Maxamed allama sarifin oo waa Ilaahay qadarkiisa. Dareenkii iyo tacsidii aynu dareenay ee sida xoogan u dareenay ee aynu murugada muujinay ee aynu isbirbirtaaga hooyo Canab markii ilaa maanta reer Berbera ay muujiyeen sida u garab taagan yihiin, tii un baynu u baahnay inaan ficil u muujino oo aynu waxtar ka dhigno oo waxtar muuqda aynu ku dhigno. Maanta waynu aragnay haddii halkan dhex taaganay sida u egtahay, waxtar buuran baynu u baahanahay, waxtar rasmi aynu u baahanahay oo la taabto oo ay tidhaahdo weli ma tihid dad la'aane dad baad leedahay, inayn si dhaba ay u taabataaba aynu u baahanahay. Waxaan halkan fariintaydii kasoo gudbinaynaa guda iyo dabadba. Number one, waxaan leeyahay dadyoga reer Berbera inay kaalmo mug leh oo degdeg ay hooyo Canab soo gaadhsiiyaan. Waxaa kaloo intaa raacinaya dadka kale ee muxsiniinta ee meel kasta ku nool inayna reer Berbera labeeyaan. Marka Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa naxariistii janno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka waraabiyo hooyo Canabna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka wallaahi fiicawn lcabdi maa kaana lcabdu fiicawn akhiihi, addoonku Ilaahay baa u gargaaraya oo Ilaahay baa u nusraynaya inta uu walaalkii ama ehelkiisa u gargaarayo. Markaas marka qofka dhibaataysan ama qofka dhibi haysato, qofka ka qaada kurbo, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbooyin waaweyn oo kuwa maalinta qiyaame ka mid a baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaadaya. Marka waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in arrinkaa Ilaahay noo fududeeyo dadka dibadda jooga iyo kuwa gudahaba.
وسجنا إلى هبة نبرينا وحلينا هاي اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه وأكرم نزله ووزع مدخله وأغسلهم بالماء والثلج والبرد من ونقيه من الخدايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعيذه من عذاب غير وعذاب النار اللهم اغفر لنا وله مركاوي حويا ولا روح بس تري مايا هذه أين مقرنصة مركا حلق وقت يد تاجن يهاي أين كسو جوابين أما أين مقرنصة يهاي بربر استاجن مركاوي حنسيح وشني يقول كا يعني حلبان محمد أيان ليها مقرنصة أو شيء سيد دق دقة سجن وحنور رشيننا إنه كم إذا هذا كويش هددها ورسولك شيء صلى الله عليه وسلم عليه وحيش هددو ومضى يدوي فربضنت كدقال ككلية كدين تماها كقرقومة كساحب الهدم جاي كدعة كم غران سايود انتا على وش يبدأ عن يحود انتا وحاصل وش هداء مركو حنولنا إلهي سبحانه وتعالى حكم الدواء كوا شو هداء درجة الشهيد كجارة رحيم هل كانوا حنسون مين إن نكت عسينا ولا شيء عنب أو تد يدو هي ستي إن كنا أي هالشيء موت كيله هي يمي أو كقرق ما بدع سقاء بدبادية أمد إسلامي نفتو ده بدبادنا حريست كنا يا نيره وقبرنا يا دنا إيره وحنو قبرنا سمرية إيمان سريعة عرب تد إن كاسي هي ستي دويان ما هي سن هاي جدا وأركتان شركة دوا أركتان ماشي يكون أو شيء وأركتان أمد إسلام كا وحن وقبر يينا إن وحي أي ده أي تاريخ ران أي سيدك ده جو صوتران هداي هوي تاي هداي هانتي تاي وحي لو كاريخ إن ده لو صو لو سد الدشابان إلهي كبرينا مسلح سلبا سيدي تلفشك أريال بربرع أنا بسوحان استعماله سمتل السجو مو استعماله سمتل أنا قوين بدل ما سمت الكوه هذا كراه بل سيسوق السدا مصمين كرايا ورما هي رمية ورنتي أفر اللي بعدين كيس عدد وحن كوه هذا لبكون إيشان بقول أوشيلن هو بلاش بشي أردن وحن كوه هذا شن دولار أو كلية عادي ما هو محل مرور يقول شيء قوي فكر فكر فكر